دمان لك آموسو ولو إن دهنا لك داودو آد بين أوري بيسا آد بانا وغحونا هاي مرابنا أنا إنا مالي لحكينا بنا بحنو دارد أنا غونا إني دونان وزارد أونان معلن جوغين أما وحبرشو وزاردات إسن جرنان داد كغوري امتحان لغو بالله بيانا هين waxayd kala soo hadlayaa fagaaraha taalada daljirka daasoon oo maanta mar kale isu soo bax ay ku dhigeen qaar ka mid ah macallimiin Soomaaliyeed oo sida ay sheegeen cabashka ah wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya macallimiintan ma ahan markii koowaad markii labaad iyo markii saddexaad oo ay banaanbax dhigaan waxana ay sheegayaan in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay cabashka yihiin iyagoo ku eedeenaya in shaqadii ay wasaaraddu ugu shaqeynayeen lagu soo koobay mid mashruuc ah oo ay idlaatay haddana loo sheegay sida iyagu ay sheegeen in aysan ka mid ahayn macallimiinta u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah macallimiintan ayaa halkan ku la hadlay wariyaasha Dalsan TV waxa ay weydiisay sax ahaanshahooda haddii ay yihiin macallimiin rasmi ah oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa ay kaga jawaabayaan warkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada oo ay wasiir dowladda wasaaraddaasi ku sheegtay in macallimiinta cabanayo ay diideen in ay imtixaan ay galaan su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo hadlaya maatay meeshii oo taalo oo noogla sameyn lahay waxaan noogla abaal guday in la yiraahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama noogla yiri ma aragtay waqtigaas ku egtihiin ma jirto waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhaya weyna gaartay fariintaas waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha labadaba aqalba inay ka soo jawaaban rabnaa maxaa yeelay anaga xuquuqaan ku leenahay xaqaan ku leenahay wasaaradda manihiin macallimiin maalaha oo ma aragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda weliba dadka hadda jooga wasaaradda anaga ugu xaq leh maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa wax aan iska bedelnay habeer haateena ma jirto meeshii kor noogula qaadi lahay waxaa la keenay in hoos noola dhigo mana aqbali doonno mana yeeli doonno banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu ilaahay raali ka noqdo mana jooji doonno waa ku celiyeenaa biri biridan waa ku celiyeenaa haddii aan jawaab wayno anaga xaqaa leenahay xaqeenana waa ku dhimo doonaa haddii uu ilaahay raali ka noqdo mana yeeli doonno waxa waaye canshuur bixiyaalna waa nahay anaga canshuur bixiyaalna waa nahay ardayna waa soo saarnay maxaa malaysan kartaa macalin 11 sano ahay maxaa malaysan kartaa qiyaastiisa marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arrinteena haddii ay soo gaartay inay soo gaartaan rajaynaa inuu jawaab ka soo bixiyo wasiirka arrinteena ee hoostiisa ee taalane waxaan ka rabnaa asigana inuu jawaab cadna siiyaan ka rabnaa anaga dad xuquuqdooda oo mee oo uga harayn anaga ma nihiin waana maalin laakiin saana usoo taagnaa doona haddii uu leeraa raali ka noqdo imtixaan galaan laydin dhahay maxaa dhibaatada ku gudan haddaa mar kale imtixaan aad gashaan macalin wasaaradda waxaan ka shaqeynaynaa wariye wasaaradda anagoona ididoonan wasaarad oonan macalin joogin ama waxbarasho wasaaradeed aysan jirnaan dadku ugu horey imtixaan lagu bilaabay ayaan ahayn markii hore oo madaxweyne xasan doorashadii hore ama 4 sano hore helay broseskan macalinnimo uu madaxweynuhu siiyey go-to iskuulna ku qaatay wallaahi ayaguba waxay soo mareen imtixaan interview broses dheer waxa aad uga xumahay markii ku xigtay waxaa ku xigtay wasaaraddii hoos tagaysay madaxweyne Farmaajo maantana waxaan taaganahay Faarax Cabdiqaadir inuuna dhaho intaasoo broses iyo intaasoo wasiiro iyo wixii ka sii horreeyayba intii broses ay qaateen macallimiinay aniga mashruuc idin ma hayo macnahana ma qabato iska baxaan oo nuuc kalaanana ma qabato waxaa leenahay wasiir annaga maanta meesha waxaa u taaganahay waa cadaalad darrana lagu sameeyey macallinku ma dagaalamo laakiin cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud ra wasaare Xamse waa la hadalnay maalintii hore waan cabannay waan gar dhiganay nalooma soo jawaabin maxaa ku mutaysanay in la dhagaysto maxaa ku mutaysanay in la hadli waayo aad ayaan uga xunnahay cadaalad darradaas mana ahan wax aan filayna in macalin cabanayo la dhagaysto dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay iyo madaxweynaha ra wasaaraha dhammaan qof walba oo xil haayo nin aamusay wuu qadaye kan qayliyay maxaa aasay aad ayaan uga xumahay waxa dhacaayo annaga kan banaanbaxeena ma joogsanaayo inaan hadalna ma aamusayno waxaan ka hadlaynaana waa cadaaladeennii ilaahay editor Faarax Cabdiqaadir inuu dulmigaas dulmiga xilliga uu joogo
كدور صدق دول موجودة النبي صلى الله عليه وسلم إلى حسن صقوح الكويري إني حرمت دول على نفسي وجعلت بينكم محرم فلا تظلموا والإله سبحانه وتعالى وحي دم دول مجانين واس كحرمي الضمة ذي روا كحرمي مركب مدن وزير وحنا لنا دول مجاز سقى تاريخ مدوي سكوك جرين تاريخ مدوي سكوك جرين معلمين توا معلمين شرعي ومعلمين هبراعي ومعلمين صامري ومعلمين كدي وانقشوا وزارة حبر الشدة هداية تعلم سر ومعلمين كدي وانقشوا وزارة الشقادة شغالها وح قانون أو شرعي أو قرآن عندنا أو قرآن مجرته إن شقادي اللي قفر يسيو ودكتين ومانتي سامين تاكوية لتي في شقفر يسين تاسي يدول ميقاس دالكا صوماليا هيركو سيو قرسي واللوغي هاي مارك إن شاء الله تعالو حرجيني نائن قوان كاس قلدان قرعان أي كلا من دونان مسؤولين تاوسر وزارة حبر الشدة هداية تعلم سر waxay nagu wargeliyay in aan ay jirtay hay'ad mushaarkeysi goolo bixisa hay'adina ay contract ka dhamaaday anagu sidaba hay'ad ma na shaqeyn jirin hay'adasna ma naqaanba waxaan u shaqeyn jiray wasaaradda hay'adda tacliin sara u shaqeynaynay sidaas si la mid ah macallimiin kale to oo anaga nala mid ayaa qaalad kale ku jiray oo sida nala mid ah oo saas ku shaqey wasaaradda wax ka qaadanay kulliin waxa weystay wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliin sara macallimiin ka tirsan barahayn hawl gudashay hawshadeena si hufan oo karti ku jirto ayaan ugu shaqeynaynay ardadeena bulshadeena Soomaaliyeed wax ceeb oo hadaba yaraatay nolo samayn karaan maba garanay mamla jirto wax walba maraajic iyo waxay leeyihiin reference ay leeyihiin baal madow in taariikhda aad ka gashaan Cabdi Qadir Cismaan iyo Dalsan TV taalada daljirka daasoon Muqdisho.